asalamu kum atu tartunasanayaa meel kastoo dunida nagala socotaan waa galabnimo talaada bisha fabrar waa i sanada ur qodobadaad banaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a rwsaaraha wadanka itoobiya abiy axmed oo maanta afka furtay kadib markii uu hortegay baarlamaanka wadankiisa arrimo fara badan ayuu ka hadlay abiy axmed waxaana ah uu garnaqsi dheer uu ka sameeyey arrinta soomaalida iyo itoobiya udhexaysa waxaana ah uu sheegay in guud ahaanba soomaalida iyo itoobiya ay jiraan dad doonaya in ay dagaalamaan balse waxa uu sheegay in arrintaasi aysan dhacin waa sidoo kale abiy axmed uu tilmaamay in dhallinyaro iyo weliba dad fara badani ay kaga maqan yihiin soomaaliya gudaheeda oo ay kaga dhinteen nabadda soomaaliyana ay wax walba ku waayeen kuwo aan weligood soomaaliya waxa ku darsan in ay isku deeyaan inay xilligan soomaalida iyo itoobiyaanka isku dhuftaan sidoo kale abiy axmed waxa uu sheegay in ay gud ahaanba soomaalida iyo itoobiyaanku isku dhig yihiin oo ay gud ahaanba yihiin dad dunida oo dhan iska xiga waa sid hadalkaudhigay abiy axmed arrimo fara badan ayuu abiy axmed ka hadlay isla markaana uu garnaqsi dheer maanta uu ka sameeyey baarlamaanka dalalkaasi etoobiya hortiisa qodobka ugu muhiimsan ee abiy axmed uu taabtay wa heshiiska dhex maray somalilan iyo itoobiya etoobiya ma ka noqon doontaa heshiiskaasi si ay dowladda federaalk ee soomaaliya meys ula fadhiisato ulana xaajooto maanta ayuu ka hadlay abiy axmed isla markaana uu guudahaanba ku soo qaaday khudbaddaasi dheer iyo garnaqsigaasi uu ka horsameeyey baarlamaanka dalkiisa oo maanta su-aalo kulul ku weydiiyey guud ahaanba hoolka baarlamanka ee wadankaasi etoobiya xogihi ugu dambeyn naga soo gaahaya magaalada sheris oba ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba gud ahaan hadalkaasi dheer iyo khudbadaasi aadka u dheereyd ee abiy axmed maanta uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa iyo su-aalaha la weydiiyey iyo soomaalida halkaasi joogta ee baarlamaanka itoobiya ku jirta su-aalaha ay weydiiyeen sidoo kale r dakaas itoobiya abiy axmed ayaan soo qaadan doonaa iyo magaalada muqdisho maanta dhacdo kaleh oo la mid ah tii horay gud ahaanba muranka iyo buuqa faraha badan u dhalisa ayaa ka dhacday haweeney ayaa maanta waxa ay saygeeda ku gubtay gudaha magaalada muqdisho waa dhacdo kale oo argagaxleh oo gudahaan magaalada muqdisho ka dhacday maanta iyadoo maanta lasoo sheegay in la geeyoy magaaladaasi muqdisho sayid cali macalin daawuud ayaa isaguna waxau ahaa ninkii horay gudahaan xaaskiisa o gu goye magaalada muqdisho ayaa maanta dib loogu celiyay magaaladaasi kadib maalmo uo baxsad ugu maqnaa gobolada dalka iyo weerar hoobiyaal ah oo lagu qaadeeyay suuqa ugu weyn soomaaliya ee bakaaraha iyo weliba ganacsato halkaasi ku mudaharaaday ayaan soo qaadan doonaa iyo ciddii hobiyahaasi ama hobiyyaashaasi ku dhufatay baaamij u maqli doonaaba sodhoa aan ku bilowna magaalada disab ee utdkaas itoobiya maanta waxaa ka dhacay kulan muhiima oo muddo dheer la sugayey kaasi o regaraa wadanka itoobia abiy axmed uu ku hortagay baarlamaanka dalkiisa arrimo badan ayuu abiy axmed kusoo qaaday baarlamaanka wadankiisa hortiisa wasoauuna ku dheeraaday garnaqsi dheerna u ka sameeyey arrimihii badda iyo waliba muranka haatan soomaaliya eo itobiya udhexeeya ee qarka u saaran in labadaas wadan ay dagaalamaan waxau sheegay in waddamo iyo weliba dad fara badan ay isku deeyaan in soomaaliya iyo itoobiya ay dagaalamaan waa siduu hadalka u dhigay abiy axmed waxau sheegay in soomaaliya iyo itoobiya ay yihiin laba wadan oo isku dhiga isla markaana etoobiya ay wax walba ku weyday sidii ay soomaaliya nabad ku noqon lahayd waa sida waabiy axmed hadalka u dhigay waxau tilmaamay abiy axmed in guud ahaanba ay labada wadan yihiin laba wadan oo cid walba isaga dhow suurtagalna an ahayn in ay ku dagaalamaan geeska afrika abiy axmed waxaa halkaasi lagu weydiiyey su-aalo fara badan oo guud ahaanba la xihiira heshiiskaasi somalilan iyo itoobiya ay wada gaadheen oo muran fara badan ka abuuray geeska afrika isla markaan ilaa iyo haatan ay taagan tahay xiisadiisa waxaa hadalka ra-wsaar abiy axmed uu kusoo beegmaya iyadoo saacado ka hor magaalada muqdisho uu khudbad ka jeediyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud islamarkaana uu sheegay in itoobiya iyo soomaaliya keliya ay miska wadaxaajoodka ku tagi karayaan in etoobiya ay ka noqoto guud ahaanba heshiiskaasi ay somalilan la gashay maalintaas maalintii ku xigtana ay soomaaliya iyo ethoobiya wada fadhiisan doonaan o ay wada hadli doonaan ayuu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse abiy axmed maanta marnaba arrintaasi kama uusan jawaabin mana uusa qaadin in uu ka noqonayo heshiiska somalilan ay la gaadhay etoobiya waxuu sheegay ama uu ka hadlay isla markaana uu abiy axmed soo qaaday in etoobiya waxwalba ku weyday soomaaliya isla markaana muddo dheer ay difaacaysay oo dhiiggeeda u daadinaysay si soomaaliya nabad ku noqon lahayd maanta markii ay u dhaqaaqday badda cas iyo weliba nabadeynteeda iyo sidoo kale sidii etoobiya ay halkaasi ku gaari lahaydna in cirka iyo dhulka kayle laisqabadsiiyo ayuu sheegay in, ayu in ay noqotay wax itoobiya aada ula yaabtay maadaama muddo dheer ay usoo dhimanaysay soomaalia arrintaasi ayaa laga dhedhansan karay abiy axmed hadalkiisa in guud ahaanba muddadaasi dheer e etoobiya ay howlaha faraha badan u gashay soomaalida ee ay ciidamada faraha badan geysay soomaaliya in ay ujeedo gaara kalahayd oo ahayd in guud ahaanba etoobiya ay marun gaari doonto xeebaha soomaalida isla markaana ah uyahay qorshaha u yaala dowlada federaalk ee dalkaasi itoobiya waxau abiy axmed sheegay in guud ahaanba ciidamada wadankaasi itoobia ina mudoheer ay nabadlaalin u joogaan oo ayna jirin cid uga badan wheegay amniga itobia inuuku xian yaa aniga somalsid ale aniga somuimida tihega in gudahaanba dadka sacabada u tumaya in geeska afrika a colaadii ka bilaabato inaanay ahayn dad labada wadan midna ah kashaqeynaya danihiisa ee ah dad danahooda wata abiy axmed waxa uu ku dhiga hadlayaa islamarkaan uu u duur xulaya wadanka masar aona la wada fahamsan yahay balse waxa uu tilmaamayaa in etoobiya aanay meel lo uga soconin guud ahaanba xilligan heshiiska ay la gashay somalilan waxaa hadalkiisi <laughs> laga dhansan karayay gudahanba rerwasaaraha wadanka itoobiya abiy axmed in etoobiya meel kale looga durbaantumayo oo wadamada isbahaysiga ee haatan ka dagaalamaya badda cas inay u durbaantumayaan waxaana abiy axmed hadalkiisi ka mid ahaa in guud ahaanba xilligan ay itoobiya ciidamo geenayso badda cas oo ay halkaasi gurmad ka sameyneysaba oo itoobiya ay u gurmanayso wadamadaasi waxaana taasi ay gud ahaanba u muuqataa in wadamadaasi reer galbeedku ay ka dambeeyaan oo ay rabaan inay toobiya halkaasi tagto si ay isku garabsadaan ama y iskaga kaashadaan la dagaalanka kooxahaas xuutiyiinta wa sido kalewararka qaar ay timaamayan in bariga dhexe etoobiya looga gacan haatinayo islamarkaana la doonayo in wadankaasi kaliya ay ku karsoon yihiin wadanka bariga dhexe ku yaala ee dhibaatada badan wada waxaana la sheegay in guud ahaanba ay rabaan in etoobiya halkaasi ay utagto oo cidda keliya isku haleyn karayaan ay yihiin itobiyaank oo halkaasi gaada badda casna taga islamarkaana xuutiyinta la dagaalami karaya oocida keliya haatan arintaasi qaban karaysa in ay tahay wadankaasi etoobia reer galbeedka iyo guud ahaamba wadankaasi ku yaala bariga dhexe ee dhibaatada badan isaga laftiisu hawshaasi qeyb ayuu ka yahay sida ay xoguhu kusoo baxayaan watahay haatanngn magaalada muqdisho dhacdo kale oo argagaxl ayaa ka dhacday oo guud ahaamba la sheegay in haweeney ay maanta dabqabadsiisay saygeeda iyadoo horay la ogaa in halkaasi dhacdo kale ka dhacday oo ay ku geeriyootay luul cabdicasiis oo ahayd haweeney gudahaan magaaladaasi muqdisho uu ninkeedu dab ku qabadsiiyay oo maalmo ay qaadatay soo qabashadiisa maantalageeyay magaalada muqdisho halkaasna la filayo inuu kasoo hor muuqan doono maxkamadaha kala duwan ee dowladda soomaaliya xukunkiisana la wada dhowrayo haddaba faa-faahiyna kala duwan ayaa kasoo baxayaa dhacdo kale oo maanta ka dhacday magaalada muqdisho gaar ahaan degmada daynile kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka ay dab qabadsiisay seygeeda ilo wareedya lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ninka la gubay uu soo gaadhay dhaawac xaris ah islamarkaana la geeyay cisbitaalka madiina ee magaalada muqdisho wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ninka uu ahaa askari isla markaana ay falkaasi kula kacday xaaskiisa oo ay isku dhaceen kadib khilaaf soo kala dhex galay sawiro laga soo qaaday dhibanaha ayaa muujinaya waxyeelo dabka gud haanba kasoo gaadhay gaar ahaana caloosha iyo waliba qeybaha dambe ee jidkiisa falkan ayaa argagaax ku noqday dadka deegaanka gaar ahaana ehelada ninka maanta la gubay degmada dayni leh iyo guud ahaaba gobolka banaadir ayaan waxa kusoo noqnoqona dhacdooyin la yaab leh oo guud ahaanba ku cusub dhegaha iyo indhaha soomaalida dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad iyadoo ii abaatankii bishii hore degmada darkenley lagu gubay allaha unaxariistay marxuumad luul cabdicasiis maxamed oo saygeeda u dabqabadsiiyey kaasoo ugu dambeyn isagoo baxsada laga soo qabtay gobolada dhexe sidoo kale dhacdo tan la mid ah ayaa laga hortegay kadib markii afgooya lagu qabtay nin doonayay in uu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga waxaa kasii horeeyay guud ahaandhacdo kale oo argagax lahayd taasi oo iyaduna ka dhacday degmada qoryooley oo isna nin watay mindi uu ku gowracay xaaskiisa kaas oo la qabtay isagana si kastaba dhacdooyinkan ayaa iska soo dabadhacaya iyadoo aan la ogeyn ujeedka iyo weliba cidda ka dambeysa waxayse noqdeen kuwo xanuun iyo argagax iyo urkutaallo badan ku reebay shacabka <muchas> soomaaliya islamarkaana dad badani ay aad ula yaaban yihiin waxaa soconaya baarlamaanka soomaaliya xubno ka mid ah ayaa waxa ay ku tilmaameen dacdooyinkan inay yihiin kuwo meelo kale gud ahaan laga hagay oo dhaqamo kale ay soomaalida xilligan soo dhex galeen soomaaliduna ay u muuqato inay marayso halkeedii ama heerkeedii ugu hooseeyey markii wax walba ay soo martay haatan inay marayso meeshii ugu xumayd oo guud ahaanba la filaya in soomaalidu halkan oo kale ay gaari karayso maadaama soddonkii sano ee lasoo dhaafay ay soomaalidu is cuneysay oo wax ayna isku sameynin uunan jirin kuwanina waxay noqonayaan qeybo kamid ah guud ahaanba bogagaasi taariikhda ee madmadow ee soomaalidu ay leeyihiin ee maalinba maalinta kasii dambeysaa lagu qorayo dhacdooyinka kuwooda ugu xun uguna hooseeya caalamka akhyaarta sharabtale hawooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo